kulanti wacan daawadayaal ku soo dhawaada wararka la xiriira cudurka coronaviruska iyo saameyntiisa kuwaasi oo ah kuwa maalinla ah oo halkan aad kaga soo gudbino haddii aan ku horumarno dowladda waddanka Britain ayaa waxa ay doonaysaa in dadka guryaha lagu hayo waxaana ay soo saareen sharci cusub oo dadka la doonayo in lagu xadido isku socodkooda waxaana sharcigaasi la sheegay in uu noqon doono in qofkii bannaanka lagu qabto ay ku ganaaxi doonaan ciidamada booliska lacag gaaraysa 60 pound oo lacagta giniga sterlingka ah haddii laba mar la qabto qofka waxa suurtagal ah in ganaaxu uu intaasi ka sii bato oo uu gaaro 120 gini oo giniga sterlingka ama 120 pound waxaana booliska awood loo siiyey in qofka ay qabtaan sidoo kale ay xabsiga u taxaabi karaan sidoo kalena qofkii lacagta ganaaxa ah bixi waaya ay geyn karaan maxkamad haddii aan u gudubno warbixinada la xiriira cudurka coronaviruska iyo wadamada sida saameynta ugu yeeshay iyo dadkii maanta u geeriyooday ayaa waxaan jeclaa inaan ku hormarno dhinaca waddanka Talyaaniga oo noqday waddanka ugu dhimashada badan ilaa iyo hadda cudurka coronaviruska waxaana waddankaasi u geeriyooday cudurka coronaviruska dad kor u dhaafaya 8,215 qof waxaana maanta oo keliya cudurkaasi u geeriyooday dad kor u dhaafaya 712 qof dhimashadan ayaa waxa ay noqonaysaa waddanka ugu badan ee cudurkaasi loogu geeriyooday ama cudurka coronaviruska dadku ay ugu geeriyoodeen balse waddanka Mareykanka ayaa noqday waddanka dadka ugu badan cudurkaasi ay qaadeen waxaana ilaa iyo hadda inta la baaray laga helay waddankaasi Mareykanka dad kor u dhaafaya 8,804 qof maanta oo keli ah cudurkaasi waxaa laga helay 12,643 taasi oo ka dhigan in waddanka Mareykanka uu yahay waddanka dadka ugu badan cudurkaasi ay qaadeen islamarkaana sidoo kale hal maalin gudaheed laga helay dadka tiradoodu intaasi la eg tahay balse dhimashada waddanka Mareykanka ayaa waxa ay gaaraysaa 136 qof taasi oo ka dhigan in marba marka ka dambaysa ay sii siyaadeyso dhimashada waddanka Mareykanka ay ugu dhimanayaan dadka cudurka coronaviruska balse waddanka labaad ee ugu dhimashada badan ayaa waxa uu yahay waddanka Spain waxaana ugu geeriyooday cudurkaasi 4,445 qof halka maanta oo keli ah 498 qof ay u geeriyoodeen cudurka coronaviruska waddanka Faransiiska ayaa waxa uu yahay waddanka saddexaad ee marka laga eego maanta oo keli ah dadku ay ugu dhimashada badnaayeen waxaana maanta waddankaasi 365 qof ay ugu geeriyoodeen cudurka coronaviruska waddanka Iran ayaa waxa uu yahay waddanka afraad ee cudurkaasi dadku ay ugu dhimashada badan yihiin waddanka UK ayaa waxa dadka ilaa iyo hadda cudurka coronaviruska ugu geeriyooday ay gaarayaan 578 qof waxaana maanta ay ahayd maalintii cudurkaasi coronaviruska waddanka Ingiriiska gudihiisa ama waddanka Britain gudihiisa uu noqday xilligii ugu dhimashada badnaa waxaana u geeriyooday 115 qof waddanka Netherlands waxaa ku geeriyooday 78 qof halka waddanka Belgium 42 qof ay ku geeriyoodeen waddanka Switzerland oo muddooyinkii ugu dambeeyay cudurka si weyn u sii faafayay ayaa hadda waxaa la sheegay in maanta oo qura ay u geeriyoodeen 38 qof halka Germany la leeyahay cudurkani waxaa ugu geeriyootay 33 qof halka dadka laga helay ay marba marka dambeysa sii siyaadayaan waxaana tirada guud ee waddanka Jarmalka oo cudurkaasi ku dhacay ay gaarayaan 43,646 markaan u leexana dhinaca waddankeena Soomaaliyana laba qof ayaa ilaa iyo hadda laga helay cudurka coronaviruska waxaana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay wadaa qorshayaal ay doonayso in ay uga hortagto sidii uu cudurkaasi ku faafi lahaa warbixinadan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdisalaadah intaa kulmi doono maalinta biri ah waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.